يا سحري أترش بادية، يا هي سحري أترش بادية، سبحان الله الدنيا ده حسد كما دماغ. فيديو بان أدي بان أميسن كومنت هسو قرن معناها روح إيه قفكي كدن بيي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ولا لها قالقة إيكو حرن جرن كنعيم بات سود واد، ولا لها إيقان تعلها إيريكال إيه الله سود واد إذ الأهان تيمب ما شاء الله. واد استقالين نانا سبسكرايبك انت ايو عصب نانا قسية مقرتين انت هوري ايو جوقتي ايو جوغا ايان اللي هاي حاسد كنا حاسد كما قنادو يا دادك ايجعلا كبادن بشو ايجعل بقول محو ايقا قادا مقرتين يا بشو كجعل بقول محو كا قادا مقرتين حاسد كيقا اوغا هانيقا يا يكومنتي يدا قرار ايو سولا شهوصة ايو لسو ارداي لكن waxa iga qaadisina waska yarbo marka walaalahaygaan jecelahay halkaas aad uga sii baxaya inta subscribe ki isaartan waa maatan tihiin inta maarta isoo isaar doontan insha Allah taala in sugaaya de waa miskiinti sulka nana ku siiya midka kore iigu dadaala midka kore si videoga asxaabtaada kale u sii arkaan oo videoga u maaragtay video muqo u ekaado magarate laakta sidaas way laakta lagu sheegay sidaas ayay kordhisaa ee wax kale ma qabato magarate marka walaalaygaan jecel commentigeena dhirigelintiina waan arkaa inta samaha jecel masha Allah walaalaygaan jecelahay anuu waan jecel kal iyo laab halkaas markaan ugu baxday subscribe toogsigi ma aragtay ee waxaan arkayay Atarisha Badia oo hadlaysa waninkeedii Nuruddin KL uu weydiinayo su'aalo ma garateen su'aalaha ayuu weydiinay su'aalaheed oo u badnaayeen uur miyaad leedahay qaar waxay dhahayn uur miyaad leedahay inta badan urmiyad yeelatay urmiyad leedahay urmiyad yeelatay waad xanuunsatay waad caatooday waad cayishay nin baaba iska soo jaray commenti ah een waad qurux badan tahay waad ee qurux badan tahay nin naqaba nin kala dhahay waad qurux badan tahay ceeb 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 aanay kulli u arkaa laakiin dadka kale caadi micnaha Soomaalida inaan ceeb ayaa loo arkaa laakiin caalamka kale ceeb ma arkaan ama tantay dhahaan laakiin anaga ma naqaano waxaas ma garatay marka walaalayaal gabadha waxa su'aalihii markii la weydiiyay su'aalay aad oga ilmeysiisay ayaan arkayay ee qashucday ee maaragtay ee garbsaarka hubatay ee maaragtay ee codkeeda xitaa sidii ay u hadlaysay maahan si kala ma aragto codkeedu u dhawaaqay calaashaan calool xumo iyo hormarid ayay dareemaysay gabadhaas waxa ay tiri xaasid ayaa jira ayay tiri mana aan isoo kala dhaafay waxay tiri een goormee ayaan hee shan bilood ka hor ayaa la igu qalay tiri cunug hal bil mise laba bil miyaa maaqaan jiro operation ayaan galaya tiri laakiin aniga ma fahmin cunug ama maaragta ama hal bil la qalay way soo daataan waa la xaaqaa waa maqli jiri laakiin operation qof ku galay labda waa laga yaabaa macquul ma ogi ilaahay baa garanaya laakiin cunug oo dhicsa ana waxaan aqaanaa ilma la soo xaaqa ama soo dilma ama wax kale uu la kulmo anyway gabadhii su'aalihii laga badbadiyay qaar ayay maaragtay aad uga xumaatay tan kale commentiyada aad u akhrisay u soo jawaabtaa abaay horta midan ku sheegaya comment xun qof uu ku soo qoray waligaa Allah lama joojiyo hore ayaa looga sii socdaa ma garatay waxay tiriyo kale xasidkayga ayaa badan warun faamil bisan ama maaragta qurux badan hadii la arko cadal badan waa u yeelanaya haday sixir noqoto haday il noqoto haday maaragtay inkastoo isha maasha Allah ayaa ka adag ayada maasha Allah hadii aad qoftaana u qurtid waxa waa isha ismagalaysa laakiin hadii dadkii oo dhan aan iskooda mid ahayn qaarna maasha Allah ayay ku leeyihiin qaarna kuma dhahaayaan oo ma behe nolosha dhan bay ku qurin dadka isku mid jiraan dadka qaar dahab oo waxa jira inaad noolaato jecel inaad xaragooto jecel inaad oolaad dhasho jecel inaad ma aragtay nin qurux badan ama ma aragtay faamil qurux badan aad ka soo jeedid oo reer aad dhaqanaysa jecel iyo dad waxa jira in aad moodid ba adduunkan in loo abuuray munaafaqnimo sixir iyo maaragta hoog iyo maaragta inuu dadka dabar gooyo laakiin ilaahay baa ka adag isagana subxaanahu watacaala maalinta yowmal qiyaama ayay u taalaa meesha uu geyn lahaa qofka miskiinka ee falka xun uu kula kacay maxaad ka ceyrsanaysaa maxaad u qurweysay maxaa laga hadleeyey maxaa islaamka ma aragtay waa dadka ma aragtay dadka wax sixra ayaan ka wadaa acuudu billaahi min ashaydaan rajiib ilaahay ayaan ka hoos galnay ma garateen nabigeenii khayr qalqilah ayaa la sixray iska badaaye waa bila aadan kan kalo annagoo san iyo faruur dhexdeeda nolo dhex marmaraay
مجرتين marka een atirisha baadiyo waan ka xumahay walaa shaydi oo ka calool xumeysiisay erayada la weydiyay misana waxay tiri dad ayaa cadaw igu noqday oo raba in aan kor u istaagin magaratayn haddana quraanka ilaahay ayaa la igu wadaa ayay tiri waad fahmi kartid walaalayaal quraanka ilaahay horta wax ka fiican ma lahan een waxaan dhaqtar daaweyn ayuu asagana daaweeyaa matalan waxaa jira sixir ilmaha soo tuuro sixir gurigaa kugu diraayo sixir ku cabsi gelinaayo habeenkii marka aad jiiftid oo kale oo maaragta aad adiga dhan qaroqarow iyo meel lagaa tuuraayo adiga dhan maaragta sas baas cabsi baas mararka qaarkood aniga way isoo martay aniga waxaa isoo martay yar aad dharkayga masmas camal ila noqdo dhaala maskan kugu dul soconaa muxuu yahay aan carcarraay heerkaas xitaa aniga waan soo maray alxamdulilah waan ka fiicanahay ducooyin la akhrista ayaa jira markaad bixiso adkaaraa la akhristaa in qof walba oo muslimna ayaan sheekadan aan u wadaa balse laakiin walaashay horta waan ku xumahay ilmo shan bilood micnaha qof operation soo maray sida degdegta inuu dhaqsi uu ku qaado ama uur ma aragta su-aalo loo weydiiyey horta meesha baba yaalaan shan bilood waa intay caloosha ay bogsoonayso ama qofka ay isku kabmayso makaankiio maaragta asagaba qalanoo operationa micnaha muxuu ahayta uur uu qaaday haddana halis ay gelaysaa qoftaas anyway walaalahayga aan jeclahay gabadha aan wada duceyno waxa ay tiri waxaan filayaa inaad ii duceyn tintiin inta aan rabadaanka la gaarin inta hee aan rabadaanka la gaarin ama rabadaanka insha allah tacaala in calooshayda aan arko nuur k l odagaygay tiri allah ku daayo walaashay maasha allah in aan ilmo asaga u aabo u yahay in ilaahay siiyo qof walba owlaad ilaahay ha siiyo inta ka maqan inta haysatana ilaahay ha u siyaadiyo balse laakiin xaasidnimada iyo commentiga qaraar ee dadka aa ku korbaashaysiin ree commenti ku dhiiglayaasha iyo ma aragtay hadallada xunxun ee dadka waranka ku noqonaayo waa in la iska daayaa qofka bini aadanka niyadda ayaa maaragta lagama xumeeyo xataa haddii adi aa aragta qofkii oo sika ah hore usii soco sidaas maaragtay ma noqon doontid ilaahay baa leedahay ee samar yeelo dulqaad yeelo waad heli doontaa heer hadda adiga lagu dhahana maba aada gaarin olaan maxaa u dhaliweys because laba sano miyaa maqa mise sanadii baraa lagu qabaayo umaleyna dad waxaa jira 10 sano la qabo dad waxaa jira 15 sano la qabo dad waxaa jira 14 sano muxuu ahayta la qabo oo ilaahay intay isku samreen oolaad siiye ma garatay marka waxaas abaayo ha u bixin ana hee u joojinin waxbana ha isku calool xumeynin waa runta waxa adiga brefet kuwa oo ku qarsan inaad la wadaagtid ceeb weeyaan baraha bulshada dadka kugu xiran inaad la wadaagtid maba wanaagsanaba taasna wuu kugu raacsanaha abaayo waayo qofka wax u qarsan ayaa jira ma aha muhiimadda ma ahan fat wixii caloosheeda ku jira inaan publica keeno mar walba waa laga fiican yahay wax caadiya oo dadka ka dhexeyn karo oo maaragtay inaad dadka ka qoslisiin ama maaragtay waxyaaba dadka looga daydo uu qofka keensado waa macquul laakiin bareefadka maaragta qofka ee bilaadanka waxa asaga calooshiisa ka guuxaayo ama ha noqoto maaragta familigiis ama odagaaga ama caruurtaada ama deriskaaga ama adiga uu wax adiga kugu saabsan in maaragtay publica banaanka la keeno horta waa wax laga fiican yahay aslanbu ina qof walaalkiis ka sheekeynaayo ama qof odageeda ka sheekeynaayo ama qof ehelkiis ka sheekeynaayo horta taas inkuma raacsanin wax wanaagsanna ma ahan qofka walaalka waxaa isku qabtiin iyo qofka ehelkaa isku qabtiin iyo qofka maaragta qaraabada isku qabtiin maba wanaagsana sideeda banaan inaad banaanka keentid ama aad la wadaagtid baraha bulshada because beri adigaa lagugu cayna ama lagugu soo celinaya teeda kale waxaan wax baxaaya ma ahan meesha baraha maaragta waa la qaybinayaa cadawaaba kugu farxayaan wax kasta oo tahay iyo dhibaato kasta lagu geystay waa la iska qarsadaa ma garatay oo dadkaan ay ku geystaan waa la iska aamusaa ilaahay subxaana watacaala maalinta yowmal qiyaamo asagay maaragta ay dhibeysaa qofkii dhibaato qof kale u gaarsiiyey ama qofka sixiroolka ah sixiroow waxaa kusoo waxaa maaragta adiga waxaa ku sugaya cadaab shadiid cadaab aan gaal iyo muslim midna aan la cadaabin ayaa adiga ku sugaya waayo adiga munaafiq ayaaba tahay waaba ilaahay baabad ka furata xarig ilaahay baabad guysaga saaxirka ana haddaa maqlo jirkaa wallahi jirracood ilaahan ku dhaartee sida u nimcana ma maraysa kartid ma garateen ilaahay subxaana watacaala inta sixirka u jirana allaha ka qaado ma garatay walaashay waxaan ku sheegaya gabdhaha hadda ilmaha inta badan ay kasoo dadilmaan bahal waxaa jirta umunasabiyaan la dhaho oo ragga waxooda la dagaasho isbaaro u dhigato ka dhuuqdo ilmaha madaxa ka kubeyso
ساس ما أكتي مركو حادرت وارس علاجية وران كإلهين وارس السارة بقرة لدغيستا أيدها سحر كارا دغيستا إشارة دغيستا تين كارا دغيستا ما أكتي كم صاق مرايا مجرد مركو ولا ليه كان شاء الله هاي أبايو فرق صعب أيام كلها هاي وحبة ضد كوحة أيكو دهن أما أيكو صع عين أما أيكو صق في الجادين وحبها وأركن ضد كوحة حرام قف قصت ما أكتي وح هذا بعرفت هذا فلانين قف هذا ما عرفت هذا واحد حسك فيلين أنا واحد حسك كل ليه كرا مرك قفك هل كان سكينه ها أجاده إنه ها إيه ما عرفت إيه وحول بلد هاي حسك دول قات كم أنت قرارنا ما ولا صار شيء قبل ولقى يلا ها كم أنت قصا معناه هبل هبل أساس يري ها بدهم بورا لو سي سعداء سقلب جاب مسك هذا هذا وكوكو فيه بعده كو روح ضبطنا على آخر استا وعلى قصلا كو كلو ولا قبل ذا هرا لو سي سعداء ما قرتي مرك ولا ليه عن تعلها وركا يعني كبدية because gabadhaas aad ayaan oga naxay because way qiraasneed waa ay u yeesay in ma aragtay aad iyo aad dumar ayaan nahay dumar ay aslan nahay waa la dareemi kara qof kasta oolaad waa u rabaa ma garatay inta haysta Allah siiyo inta haysana Allah siiyo inta haysana Allah u ziyadiyo ay ma sha Allah walaalahay qaaliga halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya in hadal hee badan haani ma buuxsho si shirgareya walaalaha aan jeclahay naciin ma soo laabtay ma sha Allah anagu caafimaad qaba nana qosiye subscribe iyo share iyo comment igana ha idi iloobina walaalaha aan jeclahay dadka suulka nana igu siinaayo midka koray in ka badan comment iga qaraar soo qoraayo qofka comment iga macaan soo qoraya in ka badan ma garatay marka walaalayaan ma sha Allah si shirgareya la gareya comment gareya ma garatay in sha Allah taala videogan video ku xigo ayaan hee ku kulmi doona anagoo nabad qabna koronahaana ilaahay hanaga dulqaado oo meel walba saameeyay in facebook waad aragteen markii aad gashid inta ma aragtay wallahi tacsi facebook waad gali waayo ku dhawaayo inta tacsi ma aragtay dhex taala maba aad malayn kartid iyo inta u xanuunsa ilaahay subhanahu ta'ala inta haysana ka dulqaado inta dhimatana allah u naxariisto anaga laftigeena meena loo soo jooga allah wa allah ilaahay subhanahu wa ta'ala usha dhexdaha nooga qabto allana koronahan naga qaado iyo xanuunkan ilaahay ha noo kala dheereeyo cimri dheer cibaado subanna allah isku kaasiyo jannatul firdowsana allah nagu kulmiyo dhamaanteen walaalaha qaaliga laba jeerba waa la dhimanaya laba jeerba adduunkan waxa qofka loo keenay waa cibaado inuu allah u caabudo imaahan dadka inuu seef inta qaato u jaro lugaha malaga fiican yahay maalintiisa iyo asagii qiyaamadiisa marka halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa walaalaha aan jeclahay haddii laabta iyo share-ka iyo comment-ka iyo subscribe-kana nana qosiye ma garatay waa aan la daq waa la danqaday waa qof dumara waa qof ma aragtay dareemaya ee ma aragtay ee muxuu ahaayay xanuunka haya dhinaca ma aragtay ee awlaad dhahay dadka ay ku bushkareen ama qaada uur ma yeeshay marka walaalaha halkaas ku soo gabagabeynayaa nana haddii la raacsiin garatay.